مقولي سانك سومالي لان ايا وحا ورصحافة كسوسارين حريكا مشارحين تا يوصو كلا صحفيين تا سومالي لان ورصحافة كسوباي حرون تحقوق لسانك سومالي لان وحا وديقنا وربحين ايسو سارين حرون تحقوق لسانكو وحا يكتل ما من حكومات سومالي لان حريكا تدوم مشارع ومعارضة هل كي صدح كلا كورا تشوغان ايادا وي لباد كميد اي بوليسكو عاديين ان الله شريا عمر محكمتات ولوغو سوقبانيا حريكا مشارحين تا معارضكو وحي لدكو تاهي التستور كسومالي لان اي حيرك دورشوين كسومالي لان تستور كسومالي لان waxuu ugu leeyahay muwaadin kasta oo nisaas sharaxo oo ku biiray xisbiga doono xeerka doorashooyinku waxa uu xasaanad siinaya musharaxiinta way tahay inaan la xirin hadii aan lagu qaban dambi ay faraha kula jiraan aga jugleynta faragelinta uu booliska Soomaaliland ku hayo doorashooyinka Soomaaliland waxa caqabad ku yihiin mabaadiida aasaasiga ah ee doorashooyinka xorta iyo xalaasha dhinaca kale afarta bilood oo dambeeyay waxa Soomaaliland lagu xidhay toddoba saxafi xarunta saxafiyiintu waa tacaddi ka soo horjeeda dastuurka Soomaaliland xarunta xuquuqul insaanku waxa ugu baaqaysa xukuumadda Soomaaliland lanana joojiso xadhigga iyo xagga tuuleynta ay ku hayso mucaaradka iyo soo kale inay xorriyadooda ay u soo celiso siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka xaruntu waxa ugu baaqaysaa guddiga qaran ee doorashooyinka inay kormeeraan xuquuqaha iyo xorriyadka la xiriira doorashooyinka iyo in xisbiyadu iyo xukuumaddu ay fuliyaan xeerar iyo xeer nidaamiyasha u yeela doorashooyinka saxaafaddu waa u muhiim doorashooyinka isla markaasina waxa waajib ah in loo ogolaado inay shaqadooda u qabsadaan si aan cabsi lahayn iyada oo ay taasi muhiim sii tahay xilligan lagu jiray doorashooyinka warsaxaafad kana soo saareen xarunta xuquuqul insaanka Soomaaliland waxa ku saxnaa Yasmin Umar Haaji Maxamuud gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Soomaaliland Hamza Dalha wararka telefishinka madaxa banaan Star magaalada Hargeysa.